بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبرنامجكني إن كبر حسابته ملك استي جوك ستود شوكتو هب فضود وعصرية وأنا تسلمين ملف أنا دوت سكين جوك تشوكتو كبر وين كل شيء إن إكسام كويشنس كمان ما نص على إيه برا ده مركز الجبتر ده ما يستفرون إن سؤال كشقين كرام إن السؤال شيء نأخذ رسالة واحدة اللي هذا نسخة برعونه the stationary points of y equal to minus x squared plus 3x is واحد اللي قدونا يوم ماشي جراف ويسكروا بيني وير جراف تنس اوكي واحد سوق على انا مخي سلاكتي واحد هيسنا y is equal to minus x squared بان هنا plus 3x اين هيسنا درفت في كده صار then we can drift to some other drift of y with respect to x is equal to minus 2 over n 2 over n 4 then na akhna hor galawna u qaso minus 2 times n my n 2 times minus 1 or minus 2 2 gna min noga chara o minus 1 x sin chibaga go 1 1 3 ku dhufta wa 3 1 ki 1 ka goy x plus 0 x plus 0 min leeyi 1 1 3 ku dhufta wa 3 maxay naysana first drift if ku naysana إنه محل نيجي دوني واحد نيجي دوني stationary point stationary point كم هاي وين graph times مش graph بيسكروبين هكذا سو بيسكروبين صارنا توصل شيء سو هادو من سلو شيء ده ينور كبيسكروبين أيه نقدر نعمله كور دريت كسب اللي نيجي دوني ما هي نصوب على نمركا لبلا ميلو هكذا باي مسا gradient كو was zero هكذا نك بيسكروبين graph gradient كسب كم هاي was zero سد هذا المحل يعيش لنا stationary point كسب كم هاي نعيش لنا drift of y with respect to x is equal to 0 plus 0 من دقينا minus 2x plus 3 minus 2 يعني محمد شراء x بين قيمة هي قد لنا 3 قيمة نسوه لجينا minus 3 equal minus 2x minus 3 equal minus 2x حقا ما حلو قيمنا minus 2 سنة قصة قيمنا حقا ما حلو قيمنا minus 2 minus 2 minus 2 قيمية x محينا وراك تهي 3 divided by 2 بين وراك and hadda waxa aan eegay si haysano oo graph marka eegay 3 divided by 2 say we still yeah we stationary gradient is was 0 and waxaan u baahanahay inaan ogaano y dina marka hadaba y dina raadinayna wax soo qaadana select y da waxaan qorayna minus x square plus 3x maxay no eegay si haysana 3 divided by 2 meel kasto x soo saaro waxaan dhigana maxay 3 divided by 2 ku dareena dadna y equal minus 3 divided by 2 lala bichi bari plus 3 times 3 divided by 2 3 divided by 2 gana waa maxay waa qiimaha x intaas marka waxay noo laagtahay 3 laba jeer isku dhufta waa 9 2 laba jeer isku dhufta waa 4 halkan waa jajab isku dhufa shaaho halkan times baa yaa u dhaqa yaa qaso deedna 3 guwa hooseeya 3 guwa sarreeya 1 kuna waa hooseeya 3 guwa sarreeya 1 kuna waa hooseeya waxay isu qaybsamayaan ma jiro سريع سريع كله فوق سريع سريع 3 times 3 واحد 1 9 1 times 2 واحد 2 أرد غير مبقى واحد كورانا يا مع المال 3 3 ما هو 2 غني 3 هو كود ده عين 3 اللي بدي يلا تي واحد نمبر واحد نمبر كله فتح شيء أنت هو يسوق هذا نمبر لأنه يسوق شيء مرة سريع سريع كله فوق سريع سريع لبدا أنا واحد غير إنه مرة ال سي ام كوب لبدا ال سي ام كوب من غنى يا لبدا ال سي ام كوب من غنى يا 4 أفر قيبي أفر وهل هل سرق كل فتوى سرق أفر قيبي الله وهوي والله الله أنا سرق من كل فتوى يمسا ستير يتوم بي أوكي سرق ليه واحد سوقي سان يو ستير بوا يمسا تدوبي الله بات تدوبي الله بات لفار بي فور إمك أردو كوردينيت كيوي ما هي سنا وما هي ندانا دي كوردينيت إسمين ولاين coordinate is spin or line هاي x ما هي نصوب واحدة 3 divided by 2 3 divided by 2 y ما هي نصوب واحدة 27 divided by 4 مارك x تو اي تاي 3 divided by 2 y ما اي تاي 27 divided by 4 the graph tens graph هو هي اسفروبية اوكي مرحبا احنا محن رغمها هذا هو stationary graph في مركا stationary point مركا واقع stationary point بحن سوى صارنا ماشي graph كو اسكر روي بين سوى صار سؤال شيء صدحي تبنات بان سوى قادنا
سؤالنا استغرب فلان محل يليلي the drift of y equal sec x واحد إلكتران عشر كيني كالكولس تصالحان وحوهاوان في الأي عشرة دولي صدام نراسو نقوليا in differentiation of trigonometric functions sin ka drift kis ay soo qaadanay waa cos binary cos ka drift kis waa minus sin binary tan ka drift kis waa sec square binary ama waa difar by cos square sec ka drift kis adoon maxay nimid marka sec ka drift kis wuxuu noqonayaa y drift of five with respect to x is equal to sec x times tan x binary noqonaya marka inaga intaas binary dooni marka halka waxaan ka fahmay ilaa waxaan diyaarinaynaa GC-yada qaababka imtixaanada lagu shaqeynayo diyo diyaarinaynaa ama scholarship diyaariya ama GC ama shahaadadii hadda diyaariyay su'aalaha noocan oo kale ah waxaan idinka fahmay waxaad xifdiyaysaa differentiation or differentiation or differentiation of trigonometric functions in trigonometric functions ka drift ka saartaa su'aashaas waa su'aashaas saddexda tobnaad su'aasheena maxaan dhahdaa afar iyo tobnaadna halkan baynu kaga shaqeynaynaa waxa la yiri integral of for integration key way for din ka dhan soo rarno integral of cube root of x power 3 cube root of x power 3 wa integral of cube root of x power 3 hadaas waxaan jirin cube root ka dhig iska cube root of x power 3 hadaas soo qaataan cube root of x power 3 maxay noqon soo halbay soo baxsaday ayaan x soo baxsaday marka halkaan iga type in error buu hana qabsasi soo shuqray cube root of x power 3 ee aan marka aan waxaan nahay soo qaadanaynaa a square root of x power 3 ee soo qaadanaynaa dadan waxaan ilaahay marka square root of x power 3 inta marka hore waxaan u bedelaynaa maxay jajab ay u bedelaynaa inta marka waxaan ilaahay 3 gan waa power root kina maxaa u taagan qaar dhigan taas u taagan dadan waxaan nahay integral of x tirigan waa sarreeya isagu waa powerki root kana maxaa ka taagan 2 baa ka taagan with respect to x marka intan waa maxay square root of x power 3 kana waa square root of x power 3 waa isku mid marka in form ka u qorno ay integration ka bilaabayna integration marka maxay noo laganaya integral of and integration kan bilaabno calaamada integration ku baxsan marka integration ka bilaabno jibaalka mid baynu geynayna waxaynu leenaa 3 divided by 2 plus 1 halkaan hoostana waxaan leeyahay 3 divided by 2 plus 1 plus c intaa jajabka isu geeya y is equal to marka inta integration la saaro waxaa soo baxaya functionki marka hore ka tiin baa soo baxaya y curve baa soo baxaya marka aad taagan times 2 times 2 2 not 3 ugu geeya 5 halkaan waxaa soo baxaya 5 divided by 2 oo dhiganta square root of x power 5 oo loo qaybiyay halkaan hoostana waxaa soo baxaya 5 divided by 2 ma soo baxay balaas maxay c 2 gu halkaas ku dhacaya marka 5 kan hooseeyo noqonay dadna waa 2 divided by 5 x power and 5 divided by 2 ama cube root ama square root of x power 5 inta dad c bedelana maxay nidhaahno 2 divided by 5 isagu waa horgal ko 2 gani maxay nooga taagayn square root square root kiinoo sameeyatay haye x tana inoo soo qaata jibaalkayga aa waa shan ka 5 jibaal yaan maxay agsa jibaalkayga waa shan hooseeyo 2 ahaan yaa ka taagan square root ka taagan 2 divided by 5 kana waa horkal ka meel hayaa la jajab kale ee nartada waxa la madan ku yaraa si weyn baqaan ka baqina way ta soo sumaday oo shaqeynay su'aashayna u dambaysaa ee maxay la shaqeynay tumnaadna waa problem weyn waxa la yiri a curve whose equation is curve by selectis waxay tahay y equal x square no qorade y equal ax square plus c form ka soo saaran qoranta a then e c then what constants they represent numbers a do saaran c do 4 ka taa inta lan ka taa 6 ka taa inta minus 2 ka taa ka is a bu taa lan kara 2 bu taa lan kara 1 divided by 2 bu taa lan kara tira kasto constant ay u taagan yihiin iyagu marka soo fahmay walaba constant weyn way waxaad weli gradient is waa maxay waa 4 find value of a and c gradient marka maxaynu haysanaa waxaynu haysanaa select curve inu haysanaa oo doorso meel gradient inu haysanaa inoo soo qaad marka suuqa shaqeynta
halka hadda aynu kaga shaqeyno ardayo slatin soo qaadanay. Slatin waa maxay? X square plus C. maxaa la C? Gradient baa la C. Gradient kuma soo maxay? Waa drift for 5 with respect to X. Ninka 4 kaas wuxuu inooga taagan yahay drift for 5 with respect to X. Baa la C ha 4. Maadaama drift for 5 with respect to X 4 la C, then waa inaan helaa drift for 5 with respect to X. Intan aan markaa drift for saarnay. Intan markaan drift for saarnay maxay noo soo baxay? Arday waa ninka ku sheegayay C-da waxa loola dhaqmayaa as a constant. Bala da 5 drift ka saar, waa 0 ya. Ayna drift ka saar, waa 0 ya. 7 drift ka saar, sax waa 0. Da hadaba kanna saaso kun bu 0 muqayya sida ma. Baaf marka. Waa constant waa 0. Intana drift ka saar, 2 times A, waa 2A weya. Haye, 2 ga mir kachar, waa 1 weya. Waa kena wala ya, 1 bina no. Hadaba iminka maxaan haysanaa mar haddaynu driftkii saarnay war maxaynu haysanaaba hadday meesha inoo taalo moogtahay maxaynu haysanaaba isweydiinaynaa marka gifanka aynu haysano aynu ku xisaabtamaynaa gifanka aynu haysano aynu ku xisaabtamaynaa halkaa maxaan dhiganaa 4 oo 4 yeyna siiyey waa kaalkan qoyso drift for 5 with respect to a spa leg 4 markaadan doono comma drift of y with respect to x equal 4. We know how to do 2ax. 2ax. We know how to do 2ax. 2ax. We know how to do 2ax. Xal inaga doonaya marka inaga waxa la inaga rabaa inaan soo saarno a iyo c da dhinac kasta maxaynu u qaybinaa dhinac kasta waxaynu u qaybinaynaa dhinac kasta 4 baynu u qaybinaynaa waa yahay dhinaca 4 baanu qaybinaynaa halkaa markaa intaynaan gaadin halkaa waxaa layna siiyey at baa layna siiyey halkaa 2 iyo 2d point baa layna siiyey xt iyo y baa layna siiyey markaa halkaa ay x taalo waxaan ku bedelaynaa 2 halka ay drift for 4 with respect to x aan 4 bin ku bedelayn ana 4 equal 2 times l maxaa la sii 2 ee cafan eedal inama sii inta eed weyn naga maqan tahay lahayn eed weyn naga maqan tahay halka x maxaa la sii 2 baa la sii marka waxaan ahnaa 4 is equal to 2 iyo 2 isku dhacay waa 4 and 2 ee baad 2 lagu dhufanay waa 4 a ok maxaa la dhahdaa 4 equal 4 a xagga 4 baanu qaybinaynaa xaggaan 4 baynu qaybinaynaa l maxay noo soo baxday aadi wan bay noo soo baxday haddaba maxaan raadinaynaa fine c baan raadinaynaa fine c sayn haddaba c du u helo halkan c maynu ka heli karnaa waa maya weye c da xageynu doonanaynaa originkii baynu selectr originalkii baynu doonanaynaa waxaan odhanaynaa y is equal to waa a x square plus c y waynu haysana waa layna sii 2 iyo 13 baa layna sii halkaa graafka markii hore ee layna sii fine marka lii fine maxaa halka marka lii gustay gradient of 4 at the point bay ahayd 2 iyo 13 halka 2 iyo 13 kuyna sii kan hore waa egasta kadamana waa wayda halka wayda taalo 13 baynu dhiganaynaa halka eedu taalo maxaynu dhignaa ee ma haysan one baynu haysanaa eeda cafuwan halka egasta taalo maxaan dhiganaa 2 baynu dhigananaa c-na ma hayna baday markaa oo c way naga maqantay okay two laba jeer isku dhufta waa 2 ee waa 4 4na waa ku dhufta waa 4 kin waxaa marka 13 is equal to 1 laba jeer isku dhuf and 2 laba jeer isku dhufta waa 2 2 waa ku dhufta waxa waa 4 plus c c maxay noo laagtay dabar dayo c waxay noo laagtay 4 ka diin ka wajiye waa 13 minus 4 war c maxay noo laagtay 9 bay noo laagtay maxay noo laagtay marka dabar imika waxaan oranaynaa therefore C A is equal to 1. C is equal to 9. Select the new speed. That is select. Hang on a second. Look at select. Hang on a second. A x squared plus c. The other one is now 1. How can 1 be this? 1 now x squared plus 1. 1 can be over 3. So much. 1 can be over 3. C then how can be this? 9 can be this. Look at select. Mark here. Hore. Form cast. Be over 9. iyadoo foomka u qoran ayaa waxa laynaga qariyey
ماين كاسر اللي يقريو سيبا لي ايضا ايضا عفوا وان كان نوال اللي يقريو ايضا لو بحي دي ليس لايك دا فون كا اي الوصو صاري ان مركز سؤالها نوع عصو كلا احد دي لهاي الاهلو قاب كاس بات وحالي نيسان سؤال شيء نكو سيحك توح علي نيري البارتيكال وحالي نيري البارتيكال has a velocity of سؤال اللي هي طمنار a particle has a velocity of v is equal to v واحد نقول ثلاثة نيري 5t square minus 2t cubic 5t square minus 2t cubic وحكولو لي ان سي ان متر بير سكند بير ان سي فاين بير ان يري اكسلريشن افتر 1 سكند وحنا وي ديفاين ايلا اكسلريشن افتر 1 سكند صدح سكند كبعثي كو اكسلريشن كنقراي وهي هي صدح سكن كبعد acceleration after 1 second بعدين بركا acceleration قصي إنه هو بدل نو and after 1 second هل سكن سي إنه هو بدل نو إنه acceleration كله يجي بين سويدين velocity هو حين هو ليجي هاي 5 t square minus 2 t cubic هي سيدا اللي بروح حين وقارن acceleration كروح الله هو هلا drift v velocity هو ما drift كا تصاري ما كان تم ندرس في نص ساعة فيروس تقول لنا مثلا لما دنا سكوب تو وايمسا و 10 تي وي ماينس لما دنا سكوب تو 6 كاسين و 6 تي سكوير ان كم حين هايسنا فاكشن كي وحين هايسنا فاكشن كي اكسلريشن كي هايسنا حال ان سي تي ده مره افتر 1 سكند بعدين دي نحن لنا اد وحي لايك تاي 10 تايمز راح نكون بدلنا 1 ماينس 6 تايمز 1 سكوير دي نحن لنا اد وحي نو لايك تاي 1 waa 10 markaasi 1 laba jeer isku dhufta waa 1 waa 4 meter per second square ayna soo baxaysa markaa marka meesha ujeedada laga lahaa waxa weeyaan marka layna siiyo functionka velocity-ga inuu ka acceleration kala soo bixi karo su-aasha b deeda isla su-aasha b deeda waxa layna weydiiyey su-aasha aynu ka shaqeynayno hadda ka shaqeynayno b deeda waxa layna weydiiyey is tani spare inay yidhi موفي افتر 1 سكند هلك ال فيري ولا دي ما بي دي ديستانس موفي افتر 5 سكند افتر 5 سكند هكا مسكح الاب يرى شقيسي هورس محين مركو تاغني فيلوسيتي بي تاغني ان هو فيلوسيتي تاغن اكسلريشن كيولي لويدي لأن واحد إنه الفيروسيتي لما كان دريفت كسر أكسلريشن كصوبة هذا هو يمكن نقول فيروسيتي تاجن أي دي بلو نو يجي ديستانسك فيروسيتي قصد كيس واحد وكي ديستانسك ودريفت كصوبة ما كان ديستانسك اللي دي بلو يادين هم كان حين أوصل بحية وينتجريشن في المشغلين هناك ما كان واحد دول يوصل كون في عندهم فيروسيتي قاية انتجريشن كصوبة بركة فيروسيتي انتجريشن كصوبة ديستانسك بين أوصل بحية سؤال شو الله هذا مش نوش تان واحد وين حين نقول ليني distance moved after 5 second value halkee distance kan laga soo bilaabay waa su'aal aad miyim ka doonaynaa isuu diisan waxa ay distance ka zero laga soo bilaabay deen 0 ilaa iyo maxay 5 point haysana ee waxa la haysana between two numbers point haysana limit point haysana wala bilaab 0 ilaa iyo 5 point haysana taa yani waxa uu leeyahay waxa uu sharaxay ardaydu markuu kan integration ka saaro constant zero soo baxaysa sida ay ku geynayaan سي مكا محال يكون صوب بحضر انت انتقريش كما صارو انت ممكن انتقريش كما صارو سي يكون صوب بحضر اقا اس باين دونت كون دو اش بدر ايه وانا الاس اي تي هاي ستا اس اي تي نما يسي تي لكن مكا لو بلالا افتر وان سكن وا ديفنايت انتقرالك تالك هذا فيري وا ديفنايت انتقرالك سن بلا مكا يكون حرر انا اس اس اكول ثم نرى ايه انتقرال اوف 5 and 0 between 5 and 0 تالك هذا فيري لأننا نحن نقادرنا محي ونحن نقادرنا فيروستي بين نقادرنا و 5t square هيا
minus 2t cubic, minus 2t cubic, with respect to t. Inta integration kila saar, 2 gaay mulu gaay, shay khay gwaay misa, wa 3 soma, wa 5 power 3, divided by 3. Haya, kaan mulu gaay gwaay misa, wa 4, wa 2t power 4, divided by mahaay, dead mulu gaay isna, and 3 gaay mulu gaay wa 4. C na wa 0, the way nga different integral bay na isa na yaw, but between 5 and 0 gaay yamak. Between 5 and 0 gaay yamak. Hadwa yung mga shambay yung kubo daray na, مرة واحد نكون بدلنا سيرو سيرو وما دام لور ليمت كهي حمص شيء ولا سيتي كلا سكر ما مشكلة لكن سيرو مرة واحد حاجة سلعت شو نمبر كوي هاي وأبر كي هاي بيد هي هاي لقيت هيك معي مع الله ماشي ما هي إم هذا محل هذا ضيو إس تو واحد نقول لك تو استانسي استانس موف إف تو فايف سك ولا أحد شين سكن مصافة دي سرعته وح نقول يا لقى بلا بس سيرو لا شين سكن دي سرعته وح نقول يا هل كان شين نقول بدأ محل يا فايف تايمز فايف كيوبيك 5 by 3 minus 2 times 5 power 4 divided by 4. This is equal to marka. And what 4 there, really? 5 so that chair is good of the 125. 125 nation could of the. So I can say that you might say, I can solve it or you might say, I can have you say, 625. 625 divided by 3. I am his son. Okay. How can I have a question? 5 after chair is good of the. For 625 marka marka 5 shan jeer afar jeer la isku for 625 625 laba igu dhufta marka kasi waa o kasina waa afar waa shan kasina waa isaa laba iyo toban waa 1250 divided by haye 4 okay labadaasiin hadda bad raadinayna maxay labadaasiin LCM kooga raadinayna hadda inta labada ay LCM kooga raadsanayna way maxaa ka noo soo baxay s to waxa la xisaabin loo hayna en waa 625 akhbaar aan hadda ilsiin inuu leeyahay laba iyo toban ilsiin inuu leeyahay laba iyo toban ka saddex loo qaybi waa afar afarna inta ku dhufta 12 ba saddex loo qaybinaya waa afar afarna inta ku dhufta afar shan ku dhufta soo labaatan ma laba iyo siddeed waa siddeed iyo labada siddeed toban miyay noqonayaan we help in sidana en asan la fariilata way waxaan 3 2 tan loo qaybin intii waa 4 4 shan ku dhufto waa 2 2 sidana 4 2 ku dhufto waa 8 2 dan sidana waa 10 mid bin sidana 4 ku dhufto waxa weeye 4 ila tan mid dhayn sidana waxa lagu sheegay wadaa minus bin oran aan tan and I'm going to know the Garcia and LCM going to call it common denominator bin qaran labiyo toban bay no afar bay no saddex saddex nintan ku dhufto saddex iyo ku dhufto waa ibaru saddex shan ku dhufto waa shan iyo toban mid bin sidana saddex ku dhufto and laba waa lix mid dhin sidana toddoba saddex hal ku dhufto waa saddex marka marka waxaan kala jareyna 3050 ayaa ka jareya 2500 بس هو او بس هو 5 انا وراه وين والله لابا بس هو 1250 2050 واو ماينس 2050 ديفايد باي 2000 متر بس تنس كلا بدا او دخايا 5 الى 0 وينو صبحي انت شنو صبحي واي راح واحد سويدين دونت ما راح ديستنس كو ماينس كلا بنك اذا سويدين دونت لكن هو هنا ما ينسى ولا كسي ان انتجريشن ممكن نسال ان 2 تايمز 5 ان واحد نو كاسه نقول كاين و 3 3 هنا وانا قايبنا اوكي ان بس لو 1 2 5 1 2 5 هو واحد وين افر و 6 2 5 وصحوي انا صوت ماينس انه قدر السويدين هذه ترى راح ما كان ماينس تكت هاي واحد شيء شيء ديستنس كل ماينس هي و بيرو شيغا كو واحد كلو شيغا haddii walaal halkay ka dhaqaaqday ay dib u dhaafto iyo ma hayso soo baxay saaso kan marka meelaha sabaxay physics iyo project ay iska eega en kinematics arrintu xogaa ku soo yeelay tagan yahay waxa loo beenay iska jiraysan oo waxa ka eegtaan project ay iska waxyaabo isbedelaya en 10 su'aal differentiation kinematics ka integration waxa ay farbadan baan idin ku sheegay waxa marka maximum en point lagu raaho marka minimum point lagu raaho waxa ay farbadan baan sheegnay
إن شاء الله كوسة دقيقة دونتان إتن حسيت حسيت حكتب كل بدونه مع المحمود ويدين له. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.